maamulka gobolka banaadir waxa uu soo dhameystiray oo uu soo gabagabeeyay mashaariic dhisme oo uu ka hirgelinayay qayb ka tirsan magaalada muqdisho abdulqadir ali xuseen koronto ayaa warbixinta nooga soo diray muqdisho maamulka gobolka banaadir ee dawladda soomaaliya mashaariicdan dhismaha ee uu soo gabagabeeyay isla markaana ay ka wadeen magaalada muqdisho ayaa waxa dib loogu dayactirayay xarumaha degmooyinka gobolka banaadir iyo dhismaha wadooyinka gaar ahaan wadada makaal mukarama ee magaalada muqdisho afayeenka maamulka gobolka banaadir maxamed yuusuf cusmaan ayaa shir jiraayda uu ku qabtay goobaha ay dhismaha ka wadeen ayaa waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee dhismaha ay ka wadeen qaybo ka mid a magaalada muqdisho afayeenka maamulka gobolka banaadir ayaa sidoo kale waxa uu wadayaasha gaadiidka u diray digniin ku aadan inay dhowraan dhismaha ay ka sameeyeen wadada makaal mukarama ee magaalada muqdisho sidaa soo aragteenba waxaan horay u dayactirnay qayb ka mid a laantii degmada oo sida agaasimuhu soo tusay la dayactiray gabigeed way jigirneen albaabana ma lahayn waxba ma lahayn sidoo kaleeto waxaa hadda taagannahay qaybtii saddexaad ee marshabiyeediga wadada makaal mukarama sidaan markaa u dhisno rinjeena kadib waxaan samayn doonaa inaan ku abuurno dhirtii loogu talagalay si bilaahdeeda usoo noqoto wadayaasha gaadiidka digniin u dirno waxaan aragnay dhowr jeer meel aan samaynay oo waaxda farsamada gobolka ay samaysay haddana iyadoo meesha meshadu qoyan tahay in baabuurna lagu la mariyo marka waxaan ka codsanaynaa wadayaasha gaadiidka ugana digaynaa inaysan waxyeelleen marshabiyadigaas cid gooni ula malahan ummadda ilaahay u ka dhexeeya dadka reer muqdisho ka dhexeeya marka waxaan leenahay dirdiinkaas ilaashada waa qayb ka mida quruxdii magaalada muqdisho marka uu qalalo oo aan rinjeenno kadibna waxaan samayn doonaa haddii alla idmo inaan ku abuurno dhirtii lagu talagalay shabaqna aan ku xirno si xoolaha aysan u cunin cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel muqdisho